xamse cabdi bare ayaa kormeer ku tagay xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka si uu u qiimeeyo heerka diyaargarow iyo digniinaha la xiriira roobabka iyo fatahaadaha laga cabsi qabo inay saameeyaan dalkeenna ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah madaxda iyo quburada hay-adda sodma isagoona ku booriyay in ay labajibaaraan dadaalkooda ku aadan maareynta musiibooyinka si looga hortago dhibaato xoogan oo dadkeenna kasoo gaari karta roobabka iyo fatahaadaha nagu soo fool leh waxaa jira khatar ku aadan fatahaado ka dhalan si kara roobabka la rajaynayo in ay ka da-aan dalka sida lagu ogaaday saadaalo cilmi ku dhisan oo la sameeyay taasi oona tusinaysa in roobab waaweyn oo waxyeelo geysan kara ay ka di'i karaan qaybo ka mid ah dalkeenna ayuu yiri ra-isal wasaaraha aloo dhaga nuglaado oo hala dhegaysto digniinaha ka soo baxay hay-adda sodma oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da-ay weliba khasaara na feed geystay sida baydhabo oo kale marka dadka soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan meelaha la yidhi ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba kasii tabtaystaan gaar ahaan meelaha webiyaasha hareeraha wabiyaasha hareerahooda dadka degan waxaa la rabaa inay hadeertanba inay kasii diyaar garoobaan alaabahooda ay kasii xirxirtaan ay ogaadaan in wakti kasta ay imaan karto arintaas taasu marka dadka soomaaliyeed waa looga digayaa waxaan runtii aan mar kale aan ku celinayaa ilaahaybaa keenay ilaahay baa keeni kara qeybka dadku ma ogaa laakiin ilmiga ariga ah waxa uu na tusay oasti ama saadaaha inay tahay arrin jirta oo dadkeenu wy laga yaaba inay isdiidsiiyaan oo yihadaan macid baa aliyb lahay baa aalimlayb laakiin tani iyadoo ilaahay caalimulayb yahay haddana de ilaahay ilmibuu soo ejiyey dadku ilahay mg ilmigu baray dadka

ka muslimiin ahaana dabaylaha iyo roobabka ilaahay subxaanah watacaala roobka dabaylaha wata ama dabaylahaba sidooda inkasta oo hadda sida la sheegaayo dabaylaha soo socda iyo duufaanaha soo socdada aada loo akrinayo waxaa hadeertan ay noo sheegeen khubarada halkan joogtaay inaysan dabayle ahayn meesha roob inay tahay waxa cabsida keenaysa roob aada u fara badan oo tiradii ama intii la rabay baaxaddii dii jirtay ama aynu d marka xaaladd caadiga ah baad aada uga weyn di doona sida la malaynayo kadibna laga yaab inay daadad weyn keensadaan lakiin inaysan jirin duuaano iyo dabaylo sidoodaba cabsi keenaaye oo dadku ay aada ula sii absidaan ma jirto dadka qaarkood waaa laga yaabaa inay aaminaanba

ayaan ilahay subana wataaaa baryayna dadkeena in ilaahay abadliyo oo ay duaadaas duuaa he robabkaas kayrooda ilahay a siiy artoodana adhina iaa mar waa ubaaanahay roob ilahay baa weydiianaaa iuu r kayr b iy roob kayr b oo aan dhib wadanin inu ilaahay asiy ayaa ilahay ka baryaaa in aa digtoonaanana waa lagmaamaanada

lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaaale remier wle